Soomaaliya waxay u ahayd maalin weyn maanta waxay hortagtay maxkamadda cadaaladda adduunka waa fadhi Kenya ay dalbanaysay markasta in dib loo dhigo 3 jeer daraadeedna dib loogu dhigay laakiin fagaaraha maanta doodda Kenya way ka maqnayd kadib markii ay 11 bishan shaacisay inaysan xaadiri doonin waxa ay ku tahay dhabar jab weyn sida ay qabaan afmaalada xagga sharciga ah gudoomiyaha maxkamadda ICJ waxa uu bilowgii kulanka go'aamiyay in dooddu ay soconayso taasoo ka dhignayd in daaqadda laga tuuray dalabka Kenya kuraasta Nairobi ee halkanna waxa ay ahayd mid maran muddo dheer oo ay ku jirtay isdaba wareeg dheer kadib doodda maanta oo socotay in ka badan 3 saacadood waxa doodaha adag iyo hadal jeedinta lahaa Soomaaliya waxa ay si adag Soomaaliya u jeesatay doodeeda ku wajahan lahaanshaha baddeena oo ay Kenya doonayso inay qaadato bilowgii hadal jeedinta waxa loo yaray wakiilka dawladda federaalka ku matalaya dacwada ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Bismillahir Rahmanir Rahim Madam President distinguished members of the court good afternoon it is an honor and a privilege to represent my country in these proceedings waqti dheer kama qaadan Guuleed inuu sharaxo arrimaha muhiimka hadalkiisuna ma ahayn difaaca arrimaha sharciga oo ay xaq u lahaayeen garyaqaanada difaacaya Soomaaliya ra'iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu sheegay in Kenya wada hadal ay diiday waxa uu hoosta ka xariiqay in labada dal ay ka wada tirsan yihiin saxayaasha heshiiska badaha adduunka ee lagu dhisay maxkamadan waxaan ku qanacsanahay maxkamadda cadaaladda si waafaqsan ahdiga qaramada midoobay iyo xeerka caalamiga ah Nairobi ma jirto sabab ay fadhigan uga maqnaato fursado badan oo deeqsinimo ah ayay siisay maxkamaddu laakiin way ku guul daraysatay imaanshaha waxayna soo gudbisatay qoraallo gaaraya 350 page ama bog oo dacwo ah ayuu Mahdi Guuleed waxa uu muujiyay inay Kenya qasameynayso tallaabooyin kale oo dhammaantood ay doonayso inay ku carqaladayso dawladnimada Soomaaliya Mr Mahdi waxa uu kala hoosta ka xariiqay in ay Soomaaliya kalsooni iyo sharaf u hayso maxkamadda cadaaladda adduunka ay maanta hor joogaan waxa uu tilmaamay inay doonayaan xaq ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan ay maanta daawanayaan dacwadda halkan ka socota ayna kalsooni ku qabaan cadaaladda garsoorayaasha iyo xeerarka maxkamadda oo hore ay u saxiixday Soomaaliya waxaan rabaa inaan xuso in kaalintaydu aysan ahayn difaaca doodeenna waxaan doonayaa in hortiina ka qiro inaan ku kalsoonahay qareedanan halkan ku sugan oo jeedin doona qaybaha hadal jeedinta iyo sharciyadda aanu leenahay dacwadan kadibna waxa hadalka la wareegay garyaqaan Professor Alan Billet oo u dhashay dalka Faransiiska kuna hadlaya afka Faransa waxa uu ku dheeraaday sida Soomaaliya u doonayso inay xaqeeda hesho waxa uu doodiisa saldhig uga dhigay dhinaca xadaynta oo tusaalayaal cadcad soo qaatay qodobada 15 86 iyo 76 oo uu sheegay inay xadaynayaan waxa ama ay daha ka rogayaan waxa la isku haysto ah badda Soomaaliyeed ayuu ka hor akhriyay goobta maxkamadda qaryaqaanku waxa uu tusaale nool u soo qaatay dhacdooyin ama xukumo ay hore maxkamaddu go'aan uga gaartay oo la mid ah midka hadda loo fadhiyo dhex marayna Mareykanka iyo Canada Guinea iyo Ecuador Malaysia iyo Singapore Libya iyo Malta sanadkii 1992 kuwaas oo dhammaantood dabeecadaha iyo xukunka kala midka ahaa midka ay Kenya ku doonayso inay ku qaadato qayb ka mid ah badda Soomaaliya waxa uu sheegay in isfahamkii la saxiixay sanadkii 2009 uusan ahayn xadayn badda Soomaaliya dhinacyaduna isku fahmi waayeen oo ay diideen baarlamaanka federaalka marnaba is-afgaradka ay Kenya ku doodayso looma adeegsan karo xadayn dan kasta oo laga lahaa ma aha mid sharci ah labada dalba ma qorin dalka Norway ayaa lahaa soo qoridda iyo keenidaba Kenya baahida markaas waxa ay u qabtay ama ay ka dhaxaragtay fursad weyn oo inay hesho saxiixa Soomaaliya kadibna ay u fasirato sida iyadu ay jeceshahay oo ah inuu heshiis xalin khilaafaad badeed taas oo kaliya ayay hadda ku doodaysaa Kenya Professorku waxa uu cadeeyay in Kenya hadda ay ku xadgudbayso madax banaanida Soomaaliya waxa uu hoosta ka xariiqay in dhulka badda Soomaaliya ay ku doodaysay Nairobi aysan lahayn oo ay tahay boob dhuleed 15 daqiiqo oo nasiina kadib
waxaa hadalka la wareegay garyaqaan Philip Sanders oo haysta dhalashada UK iyo Faransa. waxay ahayd doodii ugu adkayd ee maxkamadda laga jeediyo tan iyo bilowgii dacwadda. waxa uu qaatay in ka badan 55 daqiiqo oo hadal ah. si adag ayuu uga hadlay sheegashada Kenya, wuxuuna bilowgii bannaanka keenay iska warqabid la'aanta dacwadaha Nairobi. qarankii iga horreeyey ayaa ka hadlay sheegashada Kenya dhinaca sharciga ah. anigu waxaan ka hadlayaa xariiqinta. taas ayay tahay inaan sharaxaad fiican idinka siiyo anoo eegayna marmarsiiyaha Kenya, ayuu ku bilaabay doodiisa garyaqaanku. waxaan rabaa inaan caddeeyo in labada dal ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Kenya aysan kala xadaysan xuduudahooda. taas waa xaqiiqo cad oo bannaanka taalla. waxaan rabaa inaan ku burino sheegashada Kenya taariikh iyo xaqiiqooyin cad ee arrinta Kenya laynka siman. gadaal haddii aan idii celiyo 2014 ilaa 15 Kenya waxay ku doodaysay inay dhinacyadu kala xadaysteen badda, ayuu doodiisa ku soo qaatay garyaqaanku. Professor Philip waxa uu dooda ku salaysan laynka siman ee dhulka kuna xusan qodobka 15aad ee UNCLOS oo ku xoojiyay xeerarka Kenya ee kala xeerka biyaha Kenya soona baxay 1972 iyo sharciga badaha ee 1989 kuwaas oo qoraya sida ay Soomaaliya u rabto in loo jeediyo xariijinta. taas oo garyaqaanku muujiyay sida Kenya ay uga aradan tahay doodeeduna u jaban tahay. dhammaan doodaha dukumiintiyada iyo soo gudbinta khariiradaha Kenya waxa ay taageerayaan sida ay doonayso Soomaaliya ee sharciga ah, waana sida xaqiiqada ah. waxaan eegi karnaa dhammaan sharciyadooda soo baxay laga bilaabo 1972 ilaa 89. dhammaan doodeenna ayay makhraati cad u yihiin kuwaas. waxa ay muujinayaan sida Kenya ay isaga indhatirayso xaqiiqada ay gacmaheeda ku wadato, ayuu yidhi Philip. hadal jeedinta garyaqaankan waxay u muuqatay mid bannaanka soo dhigtay in Kenya aysan lahayn dood ay isku difaacdo, oo xataa sharciyada ay soo gudbisay ee gaaraya 350 bog ay yihiin kuwa muujinaya gardarrada ay doonayso inay ku qaadato badda Soomaaliya. qareenada u dambaysay ee hadal jeedintu maanta waxay ahayd Professor Alina Miron oo u dhalatay UK. waxay u muuqatay mid si weyn u burburinaysay dhammaan cadaymihii Kenya ay keentay. waxay wax makama jiraan ku ururisay dhammaan cadayn kasta oo ay Kenya u gudbisay Heeg. waxa ay sheegtay inay yihiin kuwa been abuur oo aan ku fadhiyin heshiis, xeer iyo juqraafi ahaanba. waxa ay faahfaahin ka bixisay hanaanka loo maro xadaynta badaha oo madasha ay ku soo bandhigtay una muuqanaysay inay jeedinayso 10 arday ay siinayso. maray ka jawaabaysay dooda qoraalka Kenya ee ku salaysan heshiis ay Nairobi hore ula gashay Tanzania, waxa ay sheegtay oo xigasho ahaan ay u soo qaadatay Kenya. waxa ay professoradu tilmaantay in xukun ka soo baxay maxkamadda laftirkoodu hore u dhigayay in laba dawladood heshiis ay gaareen uusan qusayn dawlad saddexaad oo heshiiska qayb aan ka ahayn. taas oo ay sheegtay inay tahay mid hareer marsan waxa laga doodaya maanta ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya. dooda Kenya waxa ku jirtay inay keensatay arrin badeed oo dhex taalla Soomaaliya iyo Yemen. qareenadu waxa ay sheegtay inay Kenya ka hoos baxday xaqiiqada in xadka ama khadka u dhaxeeya ama calaamadaynta sahodinta Soomaaliya iyo Yemen ay tahay mid siman. taasna Nairobi ay ahayd inay ka hor iska hubiso intii aysan soo gudbisan dhammaan dacwadaha arrinta la xiriirta. si guud dadka sharciga yaqaana waxa ay ku tilmaameen soo jeedinta ay soo jeediyeen qareenada Soomaaliya mid aad uga heer sarreysa si kasta oo la filayay.